أنا كوكو سيمية إن شاء الله وشيخنا ديال حدي سوا نو شيء كرا الله كعبس له بركة ويا شيخ أدي يا دول ما حسنت هاي برامج كسو بلا مي برامج كشعبي قهوات شيكتي رون أهانتي أرين تاني وأرين عن هير أفريكا كتيك سنة إنو وان دون إنو إن عن مركي كوبات قارد micno ana kala aan sameyno ku qadarinno madaxdeena inay dhawreen hantidii qaran ee lagu aaminay in ay la dagaalameen musuqmaasuqa waa arin aad iyo aad u fiican iyo initiative iyo fikrad aad u wanaagsan oo xilligan baraaruga bulshada ee dhacay fahankoodu halka gaaray hadaan ku guuleysanana waxay noqonaysaa mid caalamka oo dhan runtii laynagaga tixgeliyo waliba qaaradeena Afrika waa markii koobaad shacab afrikaan ah ama nation kamid ah nationa Afrika shacabkoodu ay barnaamijkan hormuudaan waana markii ugu horeysay ee masuul ama madaxweyne xilka ka degay shacabkiisu ay yiraahdaan waxaan kugu maamuusaynaa waan kugu qadarinaynaa mabaadi'dii aad ku shaqaysay la dagaalanka musuqmaasuqa uu kooda ka ahaa arintu waa intaas hadalkana waa googoosan doonaa insha Allah su'aalahana waan furan doonaa waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan bulshadii Soomaaliyeed dal iyo dibadba sidii xoog galay ay barnaamijkan uga qayb qaateen oo ay qayb uga noqdeen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa muhiimaddu ma aha inaad kaga qayb qaadan karto dhaqaale kaliya laakiin kalmadda wanaagsan waa sadaqo anaga hadda waxaan haynaa kumanaan fariimood oo cod iyo qoraal iyo muuqaal bay isugu jirta oo ka hadlaya munaasabadan mahadsanid madaxweyne runtiina dadkaas Soomaaliyeed ee fariimahan la soo wadaagay badidooda waxa uga baahanahay inay nasiiyaan ogolaansho markaas aan idinla wadaagi karnaa qaar ogolaansho nasiiyay oo aan idinla soo wadaagnay waad aragteen haddii aan helno qaar badan oo ka midana ogolaanshahooda waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu barnaamijkan wuxuu ka socdaa dalka iyo dibaddaba aniga mar badan waxaan booqday oo dul istaagay dhalinyaro team ah oo ka shaqeynaya dadka taleefannada ka qabanaya oo la xiriiraya dadkaas tirada badan ee soo xiriiraya waxay aad iyo aad ugu naaloonayaan xilligan oo Soomaaliya waa sani uu bariyay inay dalkoodii yimaadaan inay maal gashadaan runtiina aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin isbeddelka xoog leh ee dalka ka dhacay iyo isbeddelkan la rajaynayo quruxda badan inuu yimaadaba aad iyo aad bay dadku la dhacsan yihiin sheekooyinka yacni runtii xiisaha leh aan arkay waxaa ka mid ah qof waalida aabahaad hooyahaad oo kula soo xiriiray oo kule caruurtayda ayaa igu yiri ilaaba ilaa aan ka qayb qaadano in aan ka mid noqono ololaha mahadsanid madaxweyne fariin naga duuba waalidkood ku dhiirigelinaya xataa inay ka qayb qaataan dhaqaale ahaan kaga qayb qaataan barnaamijkan shalay anigu waxaan dhageystay qof ka soo hadlay meel baadiye ah oo aagaas gobolka Doolo iyo dhinacaas ah oo la soo xiriiray tiimka ololaha wuxuu yiri aniga waxaan kaga qayb qaadanayaa geel baan leeyahay geelaas anigu reer magaal maahi buu yiri geelaasaan laba tuldood ugu deeqay ololaha iyo guriga loo dhisay madaxweynaha marka meesha ugu dhow inaan eryaan rabaa oo aan geeyo marka ka bacdi aan ka qayb qaato marka yacni waxani barnaamijkani waxa weeye asliyan barnaamij muddo 5 sano laga soo shaqeeyay buu ka dhashay oo ah dadka wacyigooda iyo wadaniyadooda kor in loo qaado in la jabiyo derbigii u dhaxeeyay dawladda iyo shacabka oo maanta aan ognahay dadku dawladooda inay dawladdu noqotay
organisationka ugu ballaaran ee dadka hayar gareeya ee organisationka ugu xoog weyn ee dadka khubarada ah ee ay la shaqeeyaan Soomaaliyeed ee organisationka amade yani hay'adda ugu ballaaran ugu xoog weyn ee shaqaalaysiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxa kale oo barbar socda ee intaas oo dhan ee dawladda waa shacabka waneefa oo marka markasta oo marka dawladda ee shacabku ay garab istaagaan way dhismaysa waxana lagu garanayaa in wacyigii ay isbeddeshay shacabkeena Soomaaliyeed sida ay u garab istaagayaan isla markaana ugu qadarinayaan madaxda ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee ololahan ee olole siyaasadeed ma aha shaqana kuma laha siyaasad ciddii siyaasadeysana dee waxa ay ka shakiyaan iyo waxay uga baahan yihiin looga jawaabo diyaar baa nahay inaan uga jawaabno mar walba waxaan garab taaganahay dowladdeenna madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dardaarankiisa mar walba uu siiyo bulshada soomaaliyeed waxa weeye inay la shaqeeyaan dowladooda cusub oo garab istaagaan sida saxda ahna waa sidaas waxaan hoggaaminayaa maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud cali masaarkiisii waqti yar ay ka harsan yihiin diyaar baa loo yahay in lala shaqeeyo oo lagu garab istaago barnaamijkiisa siyaasadeed waana taas aan ka codsanayno muwaadiniinta soomaaliyeed ee kumanaanka gaadhaya hadda halka naga maqlaya inaad dowladdiina la shaqeysaan inaad garab istaagtaan inaad wax walbaad ku taageeri kartaan ku taageertaan wax wanaagsan markay qabtaan inaad muujisaan wax wanaagsan ay qabtaan mar walbana aad ku garab istaagtaan mawaadiicda ay ka shaqeynayaan ee xoogga leh waxaa noo ballan ah maalinta caleemasaarka inaan xoog u yeelno maalintaas oo aan ku garab istaagno madaxweyneheena u muujino inaan ku garab taagannahay hoggaankiisa wanaagsan kana rajaynayno in uu wax wanaagsan dalkan u qabto waana taas haddii madaxda la garab istaago oo lagu taageero barnaamijka wax wanaagsan bay qabanayaan haddii la mucaaradona waxaa macquula inay wadada ka leexan karaan marka mar walbana taas weeye dardaarankeennu dad badan baa wax isku dayeen inay barnaamijkan siyaasadeeyaan laakiin xaqiiqatan barnaamijkan siyaasad shaqo kuma leh hadda oo halkan barnaamijkan aan ku jirnana wax siyaasadeed kama jawaabayno laakiin waxaan doonaynaa in ka qayb qaadashadiina barnaamijkaasi ololaha aan Afrika ugu tartamayno inaan nagala qayb qaadataan malaha mucaarad malaha muxaafid inagoo dhan oo isku duuban oo hal nation ah aan muujino in aan arinta ku guuleysano arintani hal shaqsi kuma saabsana qofkii uu haysta in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay arintani qusayso ma qusayso waxay qusaysaa haybadda iyo qarannimada madaxweyne haybadda iyo qarannimada astaanta qaran oo dastuuriga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu xilka ka dego in la maamuuso weeye in loo fududeeyo weeye inuu dalkiisa dego in talada laga dhegaysto weeye oo lasoo dhaweeyo isagana waxaa laga sugayaa mar walba inuu dowladda cusub ku garab istaago odayeynteeda oo aanu marnaba mucaaradin barnaamijka aan qaadanayna waa barnaamijkaas ka aan hadda ka shaqaynanana waa barnaamijkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ay hadda marayso waa meel aada u wanaagsan oo ay tahay mar walba in lagu garab istaago barnaamijyadeeda hortabinta leh lagana qayb qaato wixii su-aale ee ku saabsan barnaamijka iyo ololaha mahadsanid madaxweyne runtii diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno habeen dhaweyd oo telefishinka universal su-aale layga weydiiyey su-aalahaas soo noqnoqonayay haddii aa u baahantihi wax badan oo ka mid a in laydiga qanciyo diyaar baan u nahay caawa intaan halkan ku jirno oo aan ka jawaabno waxaan ugu dambeynta kusoo gabagabaynayaa aada iyo aada waxaan usoo dhaweynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan nagala socda oo aan uga codsanaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijkaas oo tiimka hagaya barnaamijka ay idiin faahfaahin doonaan sacdiye iyo xaliimo ay hadhow si fiican idiigu faahfaahin doonaan telefoon nambaradeenna ololaha aan ka wadno iyo akowmadeenna
iyo meelaha aad nagala soo xiriiri kartaan iyo sida aad uga feejignaan kartaan wixii marin habaabin ah iyo akoonada beenta ee la samaystay. Dhammaanteenba muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waxaan qoraynaa waa taariikh. Aniga su-aasha igu cajiibka badan ee la weydiiyey waxa weeye, maxaa madaxweynayaashii hore tan oo kale loogu sameyn waayey? Waayey farmaajo keligii hadda hawshan loo bilaabay? Aniga anigu taas waxaan isleeyahay, waqtiga unbaa saaciday, waqtiga ayaa saaciday. Waxaan uga jeedaa xilligan bulshada baraarugtay ee Soomaaliyeed ayaa ka saaciday in garaadkooda uu kor u kaco, wadaniyadoodii kor u kacdo. Sidaa daraaddeed waxaa timi in maanta aan ku fakerayno inaan noqono nationkii ugu horreeyey ama shacabkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika oo madaxweynahoodi ku ciseeya inay guri u dhisaan oo yiraahdaan waddankaaga joog, nagalana shaqee wixii ku saabsan horumar dalkeenna, qaaradda Afrikana ay tusaan heerka aan ka joogno la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sida aanu uga xishoonayno inaan dib ugu laabanno wadooyinkaas, horena uga soconno. Saaxiibayaal soo dhawaada, waxaan kusoo dhaweynayaa oo kusoo celinayaa mikrofoonka sheekheena. Haddii ciladii farsamo la saxayna, waan jeclaan lahaa gudoomihii in lasoo qabtaysna. Bismillah. Aad baa u mahadsan tahay intaanan gabdhaha ku wareejin. Kelmadda siyaasadeynta mashruuca, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, madaxweynuhu mucaarad maaha madaxweynihii hore, mucaarad kuma aha madaxweynaha cusub, waa qodob. Saa darteed marka siyaasad meelay kasoo gelin karno, haddii xataa madaxweynuhu uu wato mashruuca, ma jirto. Midda labaad, madaxweynihii hore arrinta kama hadlin iyo dowladda maamulka Xasan Sheekh, dadka wax siyaasadeynaya waxay u badan yihiin dad isku diraya dowladda hadda jirta iyo dowladdii hore. Qodobka afaraad, annagoo dhan dowladda cusub taageerayaasheedan ka mid nahay, waxalla wixii wanaagsan oo ay qabato waa ku taageeraynaa, talooyin baan siinaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Wixii ka xumaaday waa ugu cudurdaaraynaa, wixii la cudurdaari karo oo aan qarannimada iyo madax bannaanida dalka taabanayn waa la talinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, markii ay guuleystaan ayaynu wada guuleysanaynaa, hadday iyagu fashilmaanna dalkiibaa fashilmaya. Dalku hal madaxweynu leeyahay, madaxweyne labaad ma leh. Qodobka afaraad, madaxweynihii hore ma dalban mashruucan, isagu ma dalban, saan idiin sheegay, shacabkaa dalbaday iyagaana wata dhisayana insha allahu tacaala qasriga madaxweynaha. Waxaa ku xigi doonaa mashruuc khayriya oo lagu taakuleynaya dadka shacabka oo Farmaajo Foundation. Sida caalamka aad la socotaan, madaxweynayaashu markay ka degaan xilka waxaa loo furaa foundation ay dadka ku taakuleeyaan shacabkooda ah. Waxaa kaloo loo sameeyaa library oo presidential library ah oo information dhammaystiran dadka shacabka ah inta la dhigo ay ka faa'iideystaan library-ga. Waxaa madaxweynayaasha laga qoraa garanaysa information-kii intii ay joogeen dowladda, wixii aan ahayn classified ahayn oo aan secret dalku leeyahay ahayn ayay qoraal ku bixiyaan oo buug bay qoraan, speech-yo iyo meelay ka hadlaan, waxyaabaha meelaha ay ka hadlaan oo ay tagaan dhaqaalaha kasoo xirooda, dhaqaalahaas foundation-kooda la siiyaa oo lagu caawiyaa. Waxaan qorsheynaynaa marka foundation Farmaajo Foundation la yiraahdo inuu ku xigi doono insha allahu tacaala. All these are initiatives oo shacabka ka imaanaya, maaha wax uu madaxweynuhu riixayo, waa wax dadka shacabka ay wataan. Annaga oo howlwadeenka ahina aan insha allahu tacaala isku dayeyno inaan wixii dadku ay jecel yihiin aan ka miro dhalino. Waxaan isku dayeynaa. Waxaa kaloo hadda aan rabaa inaan idiin sheego, waxaa isoo gaaray codsiyo tiro badan magaalooyin ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed oo iyaguna dalbanaya inay iyaguna madaxweynaha guri vacation ama meel kale oo uu tegi karo ay uga dhisaan magaalooyinkooda.
arintaasna way furmi doontaa. Already qola ay la soo xiriirtay oo waxay leeyihiin magaalada, baan magaalada iyadan uga dhisaynaa guri, dhulka iyo dhismaha iyo kulli anagaa la baxayna. Madaxweynuhu sanadkiiba bil ama laba bilood hanoo yimaado guriga hadego, iyaduna waa soo socotaa. Tartankaas waa bilaabmi doonaa. Magaalooyin badan yaa laga yaabaa inay ka furmaan. Sida uu sheegay agaasimuhu, waxa isbedelay dowladdii hadda dhacdayna ay dowladihii kaga horreeyey kaga nasiib badnayd. Social media ha isbedelay, live video iyo live Facebook iyo live YouTube iyo waxaanoo dhan waxay bilaabmeen xiliyadii ay dowladdaani timi xiliyo ku dhow aan ka fogeyn. Waxaa aada loo bartay oo aada loo dhexgalay social media intii dowladdii hadda dhacday ay jirtay oo 5 sano lasoo dhaafay ahayd iyo baa la bartay. Marka dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad badan oo qurba joog ahba iyagana waxaa qalbadooda soo galay oo ku batay wadaniyadda. Marka arrimahaas iswadwata ayaa saameyn ku leh inay sidaan wax u dhacaan. Waxay u tahay oo kale ku dayasho madaxweyneyaasha soo socda, markii iyaguna ay xilka ka degaan saan oo kale ayaynu u abaabuli doonaa insha allahu tacaala, waynu u dhisi doonaa. Waxaan rabaa inaan dad aan arkay inay ku mashquulsan yihiin inay arrintan siyaasadeen kala taliyo dowladda cusub oo hadda jirta, mucaaradna laguma aha, colna lalama aha, yaan col iyo mucaarad loo samayn, dadka yaan lagu dirin dowladda. Xasan Sheikh wuxuu ka dalbaday farmaajo inuu la shaqeeyo si official ah, baad u dhageysateen xilligii xilwareejinta. Marka madaxweynihii horena wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeeyo. Anigu personally waxaan wariyey inuu madaxweynuhu inta isoo wacay iga dalbaday aniga personally inaan madaxweynaha cusub la shaqeeyo Xasan Sheikh. Aniguna aan u sheegay, asal ahaanba aniga dareenkaygu noocaas weeye, mucaaradi maayo oo la dirir maayo madaxweynaha waan la shaqeynaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego information la yaab leh. 3-4 days ago baan madaxweynaha isla hadalnay, madaxweyne farmaajo. Waxaan u sheegay arrimo ku saabsan waxyaabaha hadda socdaan ka wada hadalnay. Waxaanu isla garanay madaxweynaha inuu col tiro badan leeyahay, colkaas oo inta badan ajnabi ah, inta badan. Ay dhici karto marka dadka qaarkiis inay ku daaban yihiin ajnabigaasi. Wadamo dhowra ayaa waxaa ka go'an inay ama waxa ay rabaan helaan ama Xasan Sheikh ay la diriraan. Waxa ay raadinayaan marka aada uga shaqeynayaan innaga dad ina ka mid ihi inaan Xasan Sheikh la dirirno oo ka hor nimaano, inagoo ishaysana iyaga dantooda wey. Dowlado badan ayaa arrimo ishardiyaya raba inay ka fushadaan dowladda hadda cusub. Kolley challengigu waa ka badan yahay kii hore, laakiin challenge madaxweynuhu opportunities uu haysto dhowra ayaa waxaa ka mid a inuu haysto ciidan dhisan oo intii hore ciidankii hore uu haysan jiray xilligii hore ka fiican, ka badan, ka awood badan, ka tayo badan, ka discipline fiican. Wuxuu haystaa financial system set garaysan oo habaysan oo dadku mushaharkooda digitali ay u helaan iyo si joogta ah. Wuxuu haystaa ajnabigii oo laga dhex saaray oo awal beesha lixaad ka mid ahaa, 4.5 waa 5 beelood, iyaguna beesha lixaad ahaa oo laga dhex saaray siyaasaddii Soomaaliya oo marti ka ah, ajnabina ka ah. Madaxweynuhu hadduu intaa wax ku duldhiso oo intaa saddexdaas uu sii adkeeyo kuwo kalena ku daro, deen cafiskiio aada u dhow oo bilo yar inay ka xigaan, waxaa ka dhalanaysa opportunity-ga dalka in la maalgeliyo. Marka inta maarij la gaarayo in lasii adkaysto oo gacanta lagu sii hayo dalka dhaqaalihiisa iyo maamulka lacagta in gacanta adag uu ku qabto, madaxweyne waxaan kula talinay inuu ra-iisul wasaaraha uu keeni doono uu noqdo ra-iisul wasaare ajendihiisa ku shaqeeya. Haddii uusan baarlamaankana uu ka helo inay ka saaraan faqrada amendment lagu sameeyo oranaysa madaxweynuhu ma casili karo prime ministerka, arrintaasi waxay keenaysaa laba qof oo isku haysta xilka. Waynu soo aragnay, wixii aan kala kulanayna waynu garanaynaa. Waana Soomaaliya oo hoggaanka iyo saynta laysugu xiray, rati hoggaankiisa dabada loogu xiray iska daba wareegaya ayaa loogu talagalay inaan ahaano aynaan siyaasadda meelna kasoo gelin. Gudoomiyuhu soo galay. Marka arrimahaas iyaga ah, madaxweynuhu hadduu wax ku dhiso
إن شاء الله تعالى وقولي سنية أنه نوى قرب استاغينا داد با لغي يابا إنا يرهدان برايم منستر كوا بالانس أوف باور داد كاسي وا لترالي قبيالي ديستيال معنى كلامالي دل إيا ودن إيا دولدني ودن كمالي وحي دن كليهين مدحوين هو رير هبل من كلو رير هبل أو 4.5 كا قيب كاميدا كوي مي يقوم دا كاميدا إنو حيلكا كوها يستو إساقا بالانس غريهو هادي لبا كوك ديكسي أي دول تاغن تهو مدبا مركيس عصبكو داريو إنه يسن ميلان أودا غاقين واوحا أي ربان دولدها دريسكا يكوا عرباها يكوا أجنبي أهو فوق أو وسترينكا وحا أي دونيان ريسورسس كا دالكان هوستي سيال إيا غاركيس إيا بدين نوحا كتيرا خيرات كا دالكان يال إنو هادر أهادو أو لايسكب دالدا شو صدن سناء وحا كسو دي دالدل ويني إن إنتا لسي ودال ربا حديو سنقفكو مركا ككب عكرين غراشادا نو عاسا أو قبليا أو حسن شيخ أو أقوم مغضوه من رير هبلة أو ربانين إساق رير هبل كيسا أو لقلقا كوقف صدائي هو غانكا قف كاس قف دولدني مقراني ينا ماها قف استاهيلا إنو أمدا ورمودو نغضانا ماها مدحويناها وحان كاعد سنة إنا إنو براي منستركا وكيني دونا ونغضو قف أجنديس كوشاقيا هدي او كل احد طريقة او جاحين او اسكا صاري كروف سي سهلا يدون موشين ايو بلا يدي ان كر ريسان شان سنادود ان ان عرق شان سنادود موشين لما كينين لعق ايو لوكا لقطو بارلمانك والاقر ريست وحيابا هاس مركا مدحوينو انو سيد دي سو سيئات كيو بان كد مرك دادك السياسة دين ايو اسكود دريا مدحويني هو رأي مدحوينها هدى جوغا هكاد دايين مدحوينها اسبو احترم ايان وحبي ييليا سيدي وقتا يا حافيز كفرماجو هل مالين تويد ما صدرين هل ميلا كما هدلين هل فيسبوك ما صقرين هذا الكي إذن كدن بيو عاد كما غشين وفو أها مدحوينا هل تاقيرو هل قرب استاقو يسو ادعي هل كاسين او تاقنتا أما قولنا ميشا سين او تاقنتا وتاقيرينا دولد مدح نو سارنتا وحي كخل دمنا وحان إلهي كبرينا إنو او توسيو wixii ka xumaada waxa aan la qaban karnaa diyaar habadkan shafkan u garaacnay inaan garab istaagno anaga diyaar waan insha Allah ta'ala maalmaha soo socdana waxaan ka sheekeyn doonaa sidii ay u najiilay dawladdu oo aan u ishaari doono marka waxa soo galay gudoomiyahan ku wareejinaya gudoomiye Cali soo dhawow Saadiye iyo Xaliimana igala wareega hostiga insha Allah barakallahu fiikum ما حسن تاي شيخ ما حسن تاي دوما علي وانكسو دوين سو دوا سعدية كسا سعدية لوريك مرحبا يسرني اقدوني علي رعا وحنكو وير نين اد بشو ورطم الله هلاي سعدية اي مالا هلاي قدومي علي ري haa uu nala jooga uu na maqlaa ari yar waa gal jiray moogtay facebook waxaan wax ka yahay laakiin twitterka saaxiibay ali baan doonayaa inaan galo intaan bilaabin gudoomiyaha maanta dhan waxaan u tilmaamayaa halkan taabo facebook uu ka kacsan yahay laakiin twitterka ku soo dhawaada gudoomiyuhu nabar xaq darro wala baraya gudoomiyaha cilad ba haystay caawa dhowr jeer buu qoraal isoo qoray aniga xitaa oo arkayne een horta barnaamijkan muhiim waa in laga hadlo waa dad ba siyaasadeeyay dad ba abaartii u rogay ciidan ogyahay in qofka Soomaaliya maanta uu ku tabarruco markii ay ka jirto marka kaliya waxaan jeclayn in umarkay dad masuuliyiin ah oo liba nabadii nolol hoggaankeeda ah ay naga qayb qaataan shacabka Soomaaliyeedna ay la hadlaan guuxa shacabkan wax qorsoon ma aysan ahayn marka adigana waa kaaga mahadcelinayaa Birshiid gudoomi Cali yar hadana ma qabaysid insha Allah ma ka adoo ku ada furan kartid oo soo gal kartaa insha Allah soo dhaw bismillaah arrahmaan arrahim ilaahay baan mahadle haddii sida uu sheegay weeye saaxiibkay garaadka garaad Cabdirashiid dhinac aan deeyo waxaan ka ahay geelay markaa hadda xataa ruuxeeda ismahubo inay wax iskuulkii aaday yihiin in kale marka inta aan iska daldalmayn waxaan jeclaan lahaa in Cabdirashiid ku soo hadduu la maqlay isagu aan dareemo bilaab waxaan aanu waa kuma qallaa ku soo gudoomiye aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal marka la salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu salaam dabadeed waxaan aad iyo aad idin kaga mahadnaqayaa kulankan
oo muxuu ahaa meeshan halkan twitter space in la yiraahdaan umalaynaya haddii isaga khaldanayn. Intaas kadib waxaan ka cudur daaranayaa daahitaanka yar oo aan daahay oo laba qaybood iskugu jiray. Qayb markii hore oo aan howlka imado wada aan marayay waxoogaa aan ku daahay, iyo markii dambe waxoogaa technical maaragtay farsamada iga qaribantay ilaa iyo garaadku markii dambe suukay toosiyo. Intaas kadib waan kaga mahadnaqayaa runtii arintan sheekha walaalkay sheekh Xirsi iyo Abaayo Xaliima iyo Sacadiya iyo dhammaan tiimka meeshan ka ah odayaasha iyo islaama hadaa iraahdo xumaan igama ahane iyo odayaasha ila islaama ere kale ku aadan lama yaqaane, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib walaalayaal, howshan runtii waa howl weyn, waa howl Soomaaliya keliya ma ahane ee Afrika dhan taariikh runtii annagana qormaysa. Sidoo kale waa fariin dirmaysa oo ku wajahan qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyadda ugu sarreysa ilaa iyo tan ugu hooseysa ka qabta, qof kasta inuu maaragtay uu garto haddii uu wax toosiyo in dadka Soomaaliya abaalmarin doonaan, haddii uu wax qaldan inay kula xisaabtami doonaan. Dabcan qofka xafiiska fadhiya waa bini aadam, waxna uu saxayaa, waxna si kale u dhacayaan. Howshan runtii markii hore waxaa bilaabay nin aad runtii dhalinyaro ah, maalintii xilwareejinta laba maalin ka hor yaa laga hadlay meeshan madaxweynuhu ku degayo. Marka wuxuu yiri ninuhu madaxweynuhu kiram gurigu degayo ma kiramse isaga maaragtay leh, waxaa u sheegay kiro keliya weliba inaan ahayne nin kale uu u kiraysanayo ninkii kale oo madaxweynaha usii baneeyey, oo nigu guri maan ayuu taynu yiriyo guri dadka Soomaaliyeed madaxweynaha ay ku abaalmariyaan. Kadib dee wuxuu sheekay bahashii markii dambe waa la gudagalay xooggeeda. Marka waxaa kiciyey sheekh Xirsi ba xooggeeda iyo in si practical loo gudagalo isagaa maaragtay ammaanteeda iyo mudanteeda iyo kribtika iska leh. Halkaas ayay maaragtay ka bilaabatay. Sidii hadda uu sheegayey walaalkay Cabdirashiid, waxyaaba badan ayaa runtii intii howshan lagu guda jiray soo ifbaxay, oo ay tahay buug dhan in laga qoro runtii, astaahisho in buug laga qoro. Maanta yaa ugu dambeysay, maanta maahan saacado ka hor gabar ila soo xiriirtay oo Scandinavianka joogta yaa waxay ii sheegtay dahab ay leedahay inay dhaqaale inay haysatay, laakiin si kale wax karna maaratay xoodaba kale ugu jireen lacag kaash aan ahayn, laakiin dahabkeedii yay geysay meel oo soo gaday. Marka waxaan ku iri dahabkaaga iska hayso haddii maaratay wax hadda duruuf oo ilaa heerkaas gaarsiisan ma jiraana, waa sadaqa sadaqana qofku hadduu awoodo waay. May waxay tiri anay oodan nafsi igu noqonaysaa haddana arintan ka qayb qaadan waay. Marka qaar waa arateen xoolihii miyiga soo waday oo suhiilada keenoo gadaya, waa arateen ilmo yaryar oo saqiira, waa arateen kuwa baahiyaha gaarkaa qaba yar oryaana, waa arateen oo weliba ilaa iyo maanta ila soo xiriiray isagoo lacagtii wada, oo anuun aan lahaa aniga lacagtii yaa runteeda Cabdirashiid iyo Maxamed yaa ku qorana iyaga maaragtay yaan isugu xiriirin doonaa. Runtii hadda meesha ay wax marayaan aniga qiyaasteeda waxa weeye waa ka xoogan tahay malaha iyo qiyaasta marka hore aan haysanay, aad iyo aad ay uga xoogan tahay, aad iyo aad ay uga sarreysaa. Rajadii iyo yididiiladii markii howshan lagu dhaqaaqayay sida ficilka loo gudagelaya la qabay, iyo haddeertan si ficila meesha oo marayso runtii wax isku dhow maaha. Arintaanna waxyaaba badan ayaan anagu hadda ka baran karnaa, oo maaragtay waxyaabo kale hadhow lagu implementigaray doonaa haddii ilaah yiraahdo. Tan kale waxa weeye oo aan rabo runtii inaan dul istaago, waxaan arkay dad badan oo raba inay arintan siyaasadeeyaan, arintan wax siyaasad la xiriira ama ay kulug leedahay ama loo ekaysiin karo qofkii dabiir u ekaysiin kara maaha, waa arin abaalmarin ah. Abaalmarintana qof kasta oo muxuu ahaa madaxweynuhu waa shaqaale dalka iyo umadda yaqaanku shaqaale u ahaa, qof kastaoo shaqaale xataa ka beri qofka ka shaqeeya
يا مركي مارت شغل دباتو حفلت او فيري ويل بارتي انت لو قبطو فيري ويل بارتي اسا ابال مرن لو سيا او واخ او ستاندر او ادوك دن كجروي حدي قفكو واخ يعني عجيب او اكسترا اوردينري او سمينا دي وا و هو مودنايا ميدن حدا دوخنا فرماج او مودنيو كلي اي ماركا ارينتان وحان عدينينا انغا اي كا مخو اها غربها مدخوين اهان كصاحبيس اهان كحزبiga اودياش حزبiga اهان وحان عدينينا ارينتان واخ سياسه ان واخ لا اكاته ان اني مخو اها اي كلوغ لهين ان اني كلوغ لهين واخ عدينايا قار كميدا دولد هدا رك صاحبدان حفيسك يميت يا واخ كدرسداي رنتي oo kan garnimadoodu tustay in arintan maartaan ay waxyaabaha isku lug lahayn ee marka midaasna waa qodob in arintan wax siyaasadeed la xariirin hadii insha Allah sida aan rajaynayno madaxweyne Hassan Sheikh ee iyo wadada fiican ee wanaagsan ee qodobada badan hadda uu ku bilaabay ay si socotana isagana saasoo kalaan aan oga shaqeyn doonaa in lagu abaal mariyo ee taawata qodobka kale waxa weeye si guud yaa waxa u muuqata in la rabo in inaga iyo iyo muxuu ahaa inaga iyo dawladda cusub in la isku kan soo feeyo oo muxuu ahaa wada kale oo qirran oo dalka dib u celisa laga shaqeysiyo oo dadana gaar leh oo shisheeyaha maaragtay ka shidaal qaadanaya ay rabaan inay halkaas u jeeyaan inagu kuleeba ka xisbi ahaan iyo intaran hadda halkan ku wada jirna بعد ما أكو هذا قناع صنع هاي سياسة دا مدحوينة فرماجو ونسوي هاي قف كان نغوص الرأي إنغونا أنكو شقينا أفكار تيسة يعرق تيسة يتالة تيسة إساقا أيا إنغا نعمري نغا عدصدي نفري إنان مارتي لشقينا سودوينا غربنا أنغونا مدحوينة عصب مدامي إنغونا أن كمينا هاي قربيسي وحان قادناي taladiisi iyo tusaalihiisi aan qaadanay waana la shaqeynaynaa madaxweynaha cusub ee garabahan ka galeena waxaan la toosineynaa xitaa qofkii raba inuu dawladda mucaarado xilli dawladda aan la mucaarado ma joogto mana dhawaa mana joogto mana u dhawaa dawlad madaxweynaha warqada ugu horeysa laga sugo caadi ahaan waa tan ee ra'iisul wasaaraha iyadiyana wuliba sawjariya aanu wuli maartay magacaabin isagii aanu wuli calaamo saarkii iyo maartay loo sameeyin oo hadda loo mudlan yahay laba maalmood kadib inay taan u maleeyna qiyaasteeda marka taana waxaan rabnaa inaan iska fogeyno ilaa haddana qofkii si sax ah u fakaro oo dareemi kara inaan inaga dhankeena khayr ma ahane aanay maartay falxumo uga imaan dawladda waana ka foojignahay anaga in dawladda iyo madaxweynaha cusub wax kasta oo maaragtay loo fasiran karo inaan ka hor imaanayna inaan ka fogaano waa wax aan u joogno oo maaragtay iyo tusaale hoggaamiyeena oo nafray anagana aan qaadanay weeye intaas kadib walaalayaal waxaan rabaa inaga waxaan nahay dad runtii ay mideysay fikrad dad waxaan nahay afkaar ay mideysay dad waxaan nahay Soomaalinimo ay midaysay waxaan looga baahan yahay talaabo kasto aan qaadayno inaan ku jaangoyno waxa aan u taaganahay oo xisbigeena u taagan yahay oo ah Soomaalinimo hadii reer reernimo la aado falxumadan maanta waxaan yeelay waa reernimo arintaas waxaa laga bilaabi karaa hadda meeshan aan ka hadlayno magacii muxuu ahaa space inuu ahaa balaana meeshaasa halkaas aba laga bilaabi kara oo marka maartay la xallayo iyo doodaha ad ku jirtaan ina dadka Soomaaliyeed dareensiisan waxaan uga duwanahay kooxaha kale oo saaxiibadeen ah inay tahay ina anagu nahay dad Soomaaso ka aagan ina anagu nahay dad ka fog reernimada ina anagu waxaana Soomaalnimo ay ka bilaabato Soomaalnimo ay ku dhamaato qodob kale waxa weeye dadka walaalihiin oo anaga aan walaalahayno naga fikir duwan inaad nasiib fogeyn oo aad soo dhaweysaan sababtoo ah qofka markasta oo aad si fogeyso de muxuu ahay laba talaabo dibkaaga sii degaya laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay
inaad qofka sirsirato oo shukaasato oo soo dhuweysato oo maaragtay afkiin inaad isku carfisaan ayaa idinkaga baahan yahay. arrinta kale waxaa weeye iyadana oo arrinta shisheeyaha oo hadda sheekhu uu markii uu runtii uu soo hadal qaaday, innaga shisheeyaha laba degaashanin, nabad gaarana laba nihin. mar kasta annaga waxaa waaye interestiga dalkeena kowno ah, interestiga dalkeena labo iyo saddex iyo afar iyo toban iyo boqol iyo konton iyo kun intaba noo ah. wixii intaas ka soo hara waa wax oo muxuu ahaa mujwala oo siman oo muxuu ahaa aan cidna cidda kale u qab iyo awood iyo sharaf sheegan karin oo la wada siman yahay. sababtoo ah si kastoo adiga ama lagaa dhaqaaqla badan yahay ama lagaa population badan yahay ama lagaa maaragtay dal iyo ummad iyo qaran lagaaga horeeyo, haddana markii la joogo United Nationska markii la joogo laba dalaatiin oo laba maaragtay magacdaashaas ku fadhiyaatiin, marka waxaan kala jeedaa walaalayaalow, dowladaha qaarna yaan la cadowsan, qaarna yaana soo dhaweysan. annaga mar kasta aan idhaahno danteennu maxay ku jirtaa annaga. hal tusaale haddaan idin siiyo, waa ogeedeen waagii markii aan cusbeyn oo meesha aan nimid, mushkiladii koowaad oo dowladda ugu koowaad oo jaalanjigii qabsad wuxuu ahaa dagaalkii khaliijka. waa la fadhiistay, waa laga hadlay, waxaa la yidhi innaga qadar iyo muxuu ahaa iyo khaliijka innaga danteennu maxay yacni haddaan nimid la jirno maxaa naga soo nooga imaan kara. dee waxaa nooga imaan kara la yidhi imaaraadna ummaddeenna iyo hantideenna yaa taalla. qadarna waa dalkaas oo muxuu ahaa buraaqa sooranka oo yacni wax uguna hadda maanta ku hubaysan yihiin dhaqaalaha marka laga soo tago, idaacad weyn oo jaziira la yidhaahdo haddii ay kula dagaasho ku dhibaatay karta. marka waxaa la yidhi innaga danteenna waxay ku jirtaa inaan dhexdhexaad ka noqono, marka haddii tabarteennu ayna gaarsiisana inaan ayaga maaragtay aan dhexdhexaadino oo kaalin maaragtay dhexdhexaadin oo walaalnimo ah aan qaadano oo taariikhahana soomaaliya u tagnaa jirtay, mid yaa la qaatay waana lagu faa'iiday. marka inaad aan maaragtay aan qaarna sharaysan midii, laakiin aan ku aragno inay annaga arrimaheena gudaha ee si aan qurux badnayn hadda way jiraan qaar saase, inaan kuwaas maaragtay ayaga wax laiska yiraahdo waa lagama maarmaan. walaale intaas waa intaas. waxaan kaloo idinku xoojinayaa in la dardar geliyo muxuu ahaa abaalmarintii madaxweynaha. runtii waxaa jira dad badan, ma rabo magacay inaan sheego, oo idin ka mid ah oo xisbiga ah oo hadda laga yaabo halkan inay ku jiraan amana maqli doonaan, inkastoo intiina badan aad bixiseen haddana qaar idinka idin ka mid ah yaa jira maaragtay oo aan bixin. waxaa laga yaabaa inay ka mashquuleen, waxaa laga yaabaa inay durufo dhaqaale yihiin, waxaa laga yaabaa inay si kale wax isku tuseen. horta marka koowaad annaga waxaa nalooga baahan yahay inaan bixinno. cabdirashiid waa bixiyey tusaale ahaan, aniga waa bixiyey tusaale ahaan, xildhibaanadeenna nalagu yaqaano ashkur calimire iyo yaasiin iyo kulli waa bixiyeen, fahd yaasiin xaaji daahir waa bixiyey. horta marka koowaad innaga inaan bixinaa nalooga baahan yahay, kow waa midaas. marka intii hore u bixisana dee waa mahadsan yihiin, intii kalena waxaa looga baahan yahay inay xoojiyaan yacni xisbigaaga iyo saaxiibadaada iyo tiimka aad ka tirsan tahay. wixii maaragtay dhankood u socda haddaad adigu kow ka noqon macnaheeda waxaa waaye kuma qanacsani, marka waxaa noqonaysaa qof qayb ka ah wax usku qanacsanayn. intaasna waa intaas walaalay, waa mahadsantihiin. iga raalli ahaada meeshaan runtii ma aqaano, haddaan hadalka qaraway oo isku dhex dhabjiyey iga raalli ahaada, waana mahadsantihiin. wixii kaloo dheeriyana dibaan ugu soo laaba doonaa insha allahu tacaala. waa mahadsantihiin walaalayaal. waa mahadsantahay Cali Kisira, rabay inaa ku darsado oo ah qofkii awoodo, qofkii awoodo ee ku darsan karo inuu ku darsado. intaasaan rabay inaan ku darsado dara raali ka tahay. waa iriba, waxaa iriba duruufo gaara qofka aysan haysanaan iriba oo ku darad. waa sax, waa sax. waa mahadsantahay.